بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخياتها وذا نقلص عطاي ميلك استوى تشوكتان ربدان كريم كسر دواد وركة تلفيشك قرن كتشمورية سومالي لان وهذا هنو كليدي كي مادة استوديو قرد حي تلفيشك قرن كسومالي لان وكل يعاسم دهر قيسا وحنا وركن إذا لس عطين دونا هدي الله أود لو قرادو أنا قردوان عيدين إسماعيل أكيدا قضبة يدا وركن وجحي وقبضنا وحكمدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusay sanad guuradii 2006 ee ka soo wareegtay maalintii ay Soomaaliland xurriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1906-kii Juun munaasabadaas oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga oo hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogaan munaasabadda sanad guurada 2006 ka soo wareegtay xurriyadda Soomaaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska awgeed wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde warfaafinta Cismaan Cabdullaahi Saxardiin Cadaani iyo cadaaladda Axmed Faarax Cadare iyo wafdiga hoggaaminayaan ayaa socda shaqo ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool daawad halkaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roonaa imikii haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaal degayo sanad guuradii 2006 ee ka soo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland ay madax banaanideeda ka qaadatay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska ee sanadii 1906-kii Juun munaasabadaas oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu warka noogu diyaariyay wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan. xafladan ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 2006-aad ee helitaanka gobolnimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay sanadkii 1906-kii Juun laguna saaray calanka Soomaaliland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland in ka badan qarni barkii ayaa laga joogaa maalintii Soomaaliland noqotay jamhuuriyad madax bannaan oo leh dowlad iyo dal la aqoonsan yahay halgan qaraar iyo hayaan dheer oo loo soo galay xaqiijinta himiladii gobolnimo doonka waxa ay Soomaaliland nasiib u yeelatay inay ku guuleysato qaranimo buuxda isla markaana noqoto dalkii 15-aad ee qaaradda Afrika ee madax banaani yeesha munaasabadaasi lagu xusayay sanad guuradan ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliland kala qayb galay marwadiisa dhammaan golayaasha qaranka ee kala duwan sida guurtida maxkamadda sare golaha wakiilada axsaabta kala duwan ee qaranka inta badan golaha wasiirada wufuudka kala socotay wadamada saaxiibka la ah Soomaaliland balan saabka gobolka Maroodoje ama ay ku hoggaanka golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa talayaasha ciidamada qalabka sida qaar ka mid ah dadkii Soomaaliland ee waqtigii Ingiriisku uu gobolnimada siiyay Soomaaliland madax ka ah Hargeysa Salaadiin wax garad culimaawdiin waayeel haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo madashaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey ayaa ugu horreynba hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaan shacabweynaha
جمهوريه سومالان ميل اي جوغان با مناسبه دا سند غوره دا لحيا كنتناد اي مدح بناني سومالان اي لحيا لباطن كي چون كوساقال بغول اي لحدان كي مدحونا سومالان وحاو شاقي ان دولاد دي انجريس كو اي سو عقا ديگا تاين عاريغ سومالان كون يسيديت بغول اي تدوبي يسيديتان كي اي دو انو حوكو قبسان انجريس كو بلسا او كو يمي هشيس اي لقلان دا چياشي اي برمجيدي دي هرمود كو او احاي بلشد سومالان حلقاسي مدحونا سومالان وحاو شاقي يعني سومالان احاين دا توس لوگو ميستي سيدا دلالك افريكا بدن كو دا حسي اشي وحاي دا يور مدحونا سومالان محميد اي لاليسو اما ماموشو اي دادا بغورتو يدي ان عالم كيدو عاد عدو كدعي چرين مدحونا سومالان وسيو تهاد الكيسا اي وحاو شاقي ان انك بدن غرني بركي لغاچو ومالينتي سومالان نقوتي چموريا مدح بنان اولي دولد اي دل اغوصي حي وحانو هم بليي هل يدي حسيري قبن مدى وحانو سيقار وحو صحيس بيدي سياسي غاها ودولون كلا ايوري وحانو سيقو كلمة دحونا سومالان ودعيي انتي دمتاي هل دوركي تاريخ ده هل جنكاسي كوسون ترا اي مجاهد انتي كو شهيدي هل جنكي ديبلوسو نقوشد مدح بناني سومالان وحانو ايبا وغبريي انو ام حريستو مدر ريالي يمروين وره وحان عمليه بغادن بلادن هولو مرنا يا دما شعب وينها جمهوريه سومالان ميري جوغان با مناسبه ده سند غوردي لحيه كنتنار مدح بنان جمهوريه سومالان لحيه لباتك انجو كل يسغال بغي لحدكي هاغ قرار يا حيان دير والله سو غري حقيقي تهي بلدي غوبنيم دونكا وحي سومالان نسيب يلاتي إنه كوكوري ستقرر مبهدا إسلام مرخان نقطة تلكي شريط طبنات لقارد أفريقا قارتين مدح بناني ديدا كسكو إنه نقطة إنه نقطة أمت الصوماليات تلكي يتدكي أقوهريي إنه نقطة قرن حرا وحقيقة إن برشادة الصوماليات أي هرمود كاهاي همجي لحلكي سلك كوهيي إلا أبور قرن وين وشدة الصوماليات كودانتاي تبدي يا صومالي تايكي غروبتي انا تاحي وروكاني ان الشاكدب اي ندكتك وغبيرو تلقي صوماليا اتليان وكويسجري شرور العان اسلام عليتي غونورا القاتل كودي جولاي كل يستغالي بغرية لحدكي انكستو اها التوف سياسات وانا دحالسيي ولكن هذا هو مسؤول عن المسؤوليه التي يمكن ان يكون هناك مسؤوليه او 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 يسوع هايسي هيلوغا يكالغالك نوتي سوغالي اياتي لالا تاييرو قرا كورا وحولي توكاي يتاوغا يكاك سيدك تلوح الله شعبك سوغالان صوتا كي سنايرو كاملا هاي تلويني هي سوماليا متر وحفا اداها ويلو كده حلين مدحونا جمهورية سومالان مدن أحمد محمد محمود سلاية أي وحا وحاسوسيي دالكا سوماليا دالكا ميدو أفريكا ميدو غيرو مرايكنكا جامعة عربتا أوروكا إسلامكا إيا دمانبا دالكا كوميدو بي جمعية غروما كان حيسا إن سومالان أي تاي غران مدح بنان وحان حسوسيني دالكا أيرو كاكواني سوماليا دالكا ميدو أفريكا ميدو غيرو مرايكنكا جامعة عربتا أورك إسلامك يدمان دلك كم يروي جمعيات قرومة كده حيسا أربعة أسكوسن كو سوالا دوحة دل قارة وحرمة سيكا قاتي اللي هي لما تكي جون كل يسغال بغي لحدكي دولة إنجريسكا وحن كبرني لنا مدوني كو دي جولاي تلكي سوالي اتريالي كويسي جري لابا شعب الصومالان وحي سعد وديدين جور كل يسغال بقل يكوب لحركي افتيد الواقع دي تستور كي عصبا اللو سبيي تلكي لغم بدوبي
لمغعب حي جمهورية الصوماليا وها تنباش كبحري صدح مدير كدب مركي شعبك الصوماليا كرواق صدين إلى يكون قومين من المدي وحي سراكيشي كسو جدي قبل كوقوي سامي ديسمبر كوني سلام بقول يكوبي الحلكي انقلاب جعسوبي كاسو جدي سوهاي إن ديم سوعليان حرمت سومالان اي لطي أفر سومالان ربع قرني رقاني قود دبيي كما يقاب قادن سلاكي كلا دوانا يدي وشتين تسوماليا مرربا سيدو كلا كما من نقل نظام كفدالك يقلاشا اي كومي دولوين ما ملك ولديادا كتشي لسوماليا كواسو كواسو صحيحي اسلام كان اوكراليا سيدا اي احدقا رول مابك أي كل سنة هي دورة الفدرال كصوماليا شر صوماليا هو حرمة اللي لصور نقطة سيدي يتوقع كم يكون يسران حقوق يسران شكي كدي مركي أي سرادين تا كرادنا يوح قرد كبيرا وقوي يقشير يسوقي مادين مقالة برعو قوان مليسانا أي كو قارين إن يبالح بلاد ودي بورا صور نقطة لح شعب الصوماليا هو حبشي مي لما كون يكودي كالسور عدبوحة وقال كيف سرالي سراشة دي تدوا كنت هاجري أفتدي الرقعة دي دستور كعصبة الجمهورية السومالان يقد يد تقول ستاك التلك أنا ما هو حي دليل عدويه إن شريتاك الجمهورية السومالان أنا هاي وحقو بسرية يدرتين والساعد هاي مت كتر شميسة حقيقة نبتة يقو آكل شعبي قاتي خدود مدحونه سومالان او آدو دهرد کنه ده سدین عیا بدن ایا سیدو کلی وحو مدحونه سومالان استول تاگی وده هدلی ده او دحی وده مده سومالان ایا سومالیا وحانو شگه این حکومت ده او هگامین ایا ای دیار او تهی سیان بغاد که وده هدلی ده او دحی سومالان ایا سومالیا وده هدلی سومالان ایا سومالیا مده لیه ای مروی حکومت ان مرح رکا های وحی دیار او تهی ان بغاد که ایحل يسي ودستا هذا لدى الصوماليا يا صوماليا هذا بس لوغا كوغارو ولا هذا لدى لبر الدلو بحيا نتيجة وحكو أورا وحاكو باقيا إن كوغوش إن كوغوش اللبالاريو و دلالة إسلاك التانع يكوب شكا نقدان لدى عكرا وحا سود وينيا دلالة باش عالب وغوش التسيري صوماليا نبات لوغو صوت دبالي لها إسلام كانت دولة لوغو لوگو دستیله تابع قدر سنت کن لبکونی لحیه توکه هست یه شوحان دویدو عدالتنا این سومالی انتهای تلمرح بنان آن کم بده هایی مامور قواره یلا کم بده کم بده وای نیاز کف درال که مرلا ما حکومت علی نیان جمهوری سومالی ممتنی کران شخصیت در سیارا و مقدسه لوگ قبطی و ما يبل كدا يبل يبل كدا أون إن ما عقلك هيك الله إذا إمام وضم إن أنا شو وينها سوالة دوينها شو وينها سوالة طارا أما أنا اليهود درن جلسة كلام الحوراء شمورية الصومالي لأن مدراء أحمد محمد سلاي أي أباغنا بدأت دراي بلها ولا لها اللي باتدو أي كود أحمر تاي ديغان كدركينج إيو إيو دومي أو كتر سنقوبال كاسي صول وحانو قبا قي إلا إقاطا نبادا أباغنا بدأت دراي بلها ولا لها اللي تكود أحمر تاي تغانا دركينج إيو دومي وحان لها هاي ولا ليال ولا دي ويل باكود التاي ويل قبرشو إن عقلا ولا وح وحنا في ليا إن دواي أركوتين مرح يم من الك أي علاد الرابطه من الك علاد الرابطه حتى بوحنا مرح دقبضي له يوح كرت كلام هذا بيرد وقوم بقيين يجوتيان ديك الدارنا يا يو دقت الحلو ده وح كلا أنا قوم بقيان إن إن إلى شقيان إسلام مركان مكعسيان إلى مدى قرك يكون كلا بحترى ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان
أدكينت من المدولة يلالنت أمنك إيبا إلى سيئي قفك استوء مواندنا وحواجب كوا إنه نقعز إنه نقعز يجو هذا أمنك قارك أوحر سارا هل يهبين إيوا ديك يلالنت دانها كود مرلابات وحشعونا وقباقيان إنه كقل قاتان حق جته يبرويك يا هياكا إنه كويك سنة من هرومركة دالكينا كاسو يول يا أبار أوه حكومة عن قرورانك كاهي وحان ودقيا تدك كوهولا إن عرقال ديان مشاريع هرمك إيدل كسعلا وحان لاياه دورد يندق قرانشاء يلاله حفلة داسي وحايقنا كهالي عثمان أحمد حسن عثمان دولة إيا محمود آدان داري ووقتقي إنجريسكو وقوبان نمدا سيي سومالي لان إياقو مدحكا آهار جيسا مركي أي ساعدة جيسكا أفريكا دبري أي سوق عدي لبية تبانكي هبي نما أي مدحوينة سومالي لان أوسي رسمية أسورين بير لوغو تلقالي عالنكا سومالي لان إيادو عطو كاترسان إيدا مدى غرانكونا أي سلاسية عالنكاسي مسكي دائر حسن اي عبد الله علي سودي تلفزيون كقرن كسومالي لان قصر مدعتويدا سومالي لان اي هرغيسا قدوميا حسبيغا تلادا دالكا هاي اي كلمية مدن موسيبيح عبدي اهنا مرشاحة جاكدا مدحويني حسبيغا ايا هم بليو اي بغادين ودري قدهان بشعبيغا جمهوريدا سومالي لان ميل كستو اي كسوغا يجين مناسبة دا سند قوردا لحي كنتونادي كسو وريكتي ما انتي دلك جمهورية دا سومال لان حرية دي ساقاتي قميستيه انجريسكا اي كون يساقال بغول اي لحدنكي اوغيد قدوميا حسبيغة تلادا سومال لان هاي اي كلمية مدن موسي بيح عبدي اهنا مرشاحة جادا مدحوين حسبيغا اساقو كوها اللي مقع عيسى مقع هاي دا حسبيغا قدي دا فلينتا قولها دحي قربية دا حسبيغا لامها dibad iyo gudaha taageerayaasha xisbiga kulmiye waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diraya shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha iyo dibadda meel kasta oo ay joogan isagoo ku hambalyeynaya munaasabada sanad guurada 16-aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliland xurriyadeeda ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska ee 26-aad Juun كون إيه سغال بغول إيه لحدنكي قدوميا حسبغا كلمية مدني موسى بيحي عبدي وحاو كتل مامي ماانت اللحية لباتنكا چون من تاريخ دي سومال لان قيمو وينوغو فرددا أو كسون تن مركي يوغو هرريسي إيه عرّا سومال الدكتو حريد دودا آي كهشو قميستياشي رير يروب إن كستو فرحاد دي حرني مدا شعبغا سومال لان كهلين مالن تاسي آي كودا ماتاي أفر مالموت قدوهود كدي مركي تعايل كي آي بلشد رير سومال لانو قبين مدن مدا دح مرتشنتي سوماليه درتيد آي أولمي دوبين كونفورتي سوماليا اي تليانو قميسين چري تاسينا آي داليسي إن لوغو أبال قد شعبغا سومالي لان دباتو حسوق بربر عدادس ديل إيا دا حانتياد حسي يشيد دقال ديق إيا حانتي بادني لو هوري كدب واحد جمهوريه دا سومالي لان مركالي حرية دي ديبو لسو نقطي سيدي دي طبان كي مي سند كي كون إيا سغال بغول إيا كوبية سغاشن كي واحد إيا سومالي لان شن إيا لباتة سنة كدب چوكتا إنا إيا تهاي قران مدح بنان أول لي هاي ديس الدولة دا إيا شروع دي سنة أي أودا ما استران تهاي إسلام مركان هيرجليي هنان ديمقراطية ديد أو أي كوكب سونتي ugu yaraan 5 doorasho oo dadweynuhu codkooda si xalaal ah ay u xusheen madaxdoodii sida darteed waxa warsaxaafadeed ka lagu yiri Soomaaliland waa qaran madax banaan inuu hore u socdo mooyee marnaba waligi dib ugu noqon maayo mid uu dambe gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biix Cabdi waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay qadariyaan xaqa iyo xuquuqda ay ka tashiga shacabiga Soomaaliland oo ay u qoodaan guusha ay gaareen kaligood isla markaana si buuxda u ictiraafaan ugu dambeyn gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabigiisa gudaha iyo dibadba inay sanadka sanadkiisa ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo warsaxaafadeedka kasoo baxay xarunta dhexe xisbiga kulmiye waxaa ku soo xilnaa afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadi
وسيرده وسارده أرمها جودها علي محمد ورنعده ورفافنته عثمان عبد الله سحرديد عداني هي عدالة أحمد فرح عذراء يحمل أيه جامينيان أي السعودة شقق قاري مجالة الله سبحانه ده حرنت قبل كسول سيد أوركن مجالة نقص دري وريها يكبر خد عمر وقت وسيره وجامني وسير كريمها جزاه تبرد الشمالي لان وذن علي محمد ورا عدة أيوه ليه وسير كورفافنتي وعيقلنتي يا لقن كتبرد الشمال لان وذن عثمان سحرديد عداني وسير كعدالة يا كرسور كا وسير دولة دولستي يا وذا أحمد نور فاهية يقولي ولا تليها وسير كريمها جزاه يا مانت سوق عريم قال الله سبحانه ذي حرمت قبل كسول يدوا يسولوا ويا المامل كقبل كسول هو جامين يقدم يا قبل كسول كقدر تجيه لادي ميل سياش كيلومتر لنك وقية كقبة كان حرمت قبل كسول الله سبحانه وحنا وربعين تالك سكوا هذا وربعين كمان كسي يفتي بس حالة جوزة قبل كسول قدم يا قبل كسول مثلا مستفع عبد عيسى شينه أنا كسول وين مانتا وكسول بيري إرجري وقت من نبضين تا بلا ولا لا يقدر ري كفرت مجال الله سبحانه ايه وصوت اللي مدحوينه تقول سمال لان مدن احمد محمد محمد سيرايا وفدي بلارا هو وزيرا وقامل وزير وزارة دائما بدا تقول سمال لان وزير وزارة الفافيتا وزير وزارة العدالة هي وزير الدولة وزارة الدولستة يعني سراكيل كلا قدين عامل وزارة دائما بدا وقت قاسي وما تسوق غير مقالة لاسانوت وحنو صغرام حلمت يا معرفتي دمينت عشان اخذ دوان علي وانا قرأيس الليل هاي قد كتب تبسا مانتا يسيد الدنين يوم الهلاء تبسا مالا ان داد كيس المرنة انا سوهوين انا سودي لنك عملو ذا ان عرادنا لدميسترو ان قوبي وحكاد عينا ما قلتي مقالو يتولو وين هاي وحان كوها ان عيلن كرانكا جوغا وحلو قد بابا دوكين كي ان دبتاك دومي يا اكاد مغالا لاسانو حسيا شوه طيال كبعي قوبو كينا ومية أي ثلاثة كي شرط طوي ده تاسع كنتي ما كان معنى الصعود ده وفتيجن وقامين يوسير كريمة جزاء تمرد الشمال لما أي لسه قلبي يدينا عاوتة الحمد لله مقال الله سبحانه وسير وحنا القصي صحافة كلها لو يوسير كريمة جزاء تمرد الشمال لان وذن علي محمد ورا عدي سوق كور بحيه كده سفر كور ذا شجعنا هنا واحد بذن كقبض دهنا شقاق ذا كتها جن تجمد الركان يا قبل كسول سوق السوق اللي بهذا الأسعار قبل كسول سيدا برسا كشيغي وحارنتي حيابا نحدي ما هو محوهاي أي أخد عاي قبل كا وحارنتي لو بحني كدو لدهان وحارن جعلينا نخط بعض النوم وحي قرن كنني قاعد عند رنهان دادك محوهاي شعبك الكروحة نقوبا غير نعيني نبدا حلقي دي بسعوديان وحكي له نوشي إن إن دولته أي كان هذا وحكي قبل نوته لما أجن كرو هم هاي شعب كثير سومال لهن من سمع عن الآن أي معلومة بقول إنتان كيمها مجال الهريري هنا وحنو جلين دون أود أيضا إد الله إدي وهو كان سمو ويدا أوامر دولته وحنو قدرنا قوة طبق الأسعار هدي الله إلى هذا وهي خسارة كوي ما دهنا وامل إيه واي سقة بالدوران بين نقطة طال إن اللي ودين دوني سيدا أوجد وحنا وبا قلنا أنا إلى الشدان نفتو ده هي مال كودة هي شرفتو ده بقى وحنا كنا نحطو مع نغيا وضياش كوها ولن هديه سلادين هديه جورتي هديه حبناها كلا سحر سارة علم هذا جرادة ده أيان الأول مع نغيا وحنا سرنتي ما أنت أنا هم كانوا نمد inaanu wixii loo taag waayo aanu gacan wax kaga qabanno dhinac kasta ku jira wasiirada ayaa imaantigooda ku soo xillo ay isugu jira salaadiin iyo waliba guurti oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo igmaday xalinta shaqada ka dhacday degmada Dharkeengeeyo ee gobolka Sool oo barxad Cumar Axmed Telfashiga qaranka Soomaaliland laascanood وزيرك الدين تي وقافت دلك جمهورية الصومال الشيخ خليل عبد الله أحمد أي مجالة قبيلة كسو قبل قبيلي ترتن كحفت القرآن الكريم كا أي قبل كقبيلي نمعان ديج إبراهيم أي وركن إنه هيا ترتن كسو كقب قادني اللي حتى دقمه هو سمات قبل كقبيلي
ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay culimada wadanka ku dhaqan magaalada Togwa Jaale iyo Gabiilay iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiilay waxana halkaasii ugu horeen baa hadal la kooban ka jeediyay xubna kamid ah gudida gacanta ku haysay tartan quraaneedkani halkaasi waxaa abaalmar kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kala duwaneed ee ku tartamaysay tartanka quraanka kariimka nimcaandheeg ibraahim tv ga qaranka gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa lagu qabanayaa munaasabado ballaadhan oo lagu xusayo sanad guuradii 16-aad ee kasoo wareegtay markii soomaaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay mustacmaradii ingiriiska ee 26-kii juun sannadkii 1906-kii wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa wararka noo soo kala diraya munaasabadan oo lagu weyneynayay laguna xusayay maalinta 26-ka juun oo ahayd maalintii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calan xor ah oo madax bannaan ayaa si weyn looga xusay magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer maalinta 26-ka juun oo magaalada Hargeysa laga taagay calankii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliland u yeesho isla markaana ay xurriyadii iyo aqoonsigiiba ka heleen dalka Ingiriiska oo ahaa gumaystihii Soomaaliland muddada maamulayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa waxa uu tilmaamay in weligood baa reer Soomaaliland ay u taagnaayeen raadinta iyo raacdada ay ugu jireen in la helo shan Soomaaliyeed isagoo soo xiganayay suugaantii xilligaasi amaba kontineeyadii uu ka tiriyay Cali Sugule Dun Carbeed Allah u naxariistee haddii shan Soomaaliyeed la sheegayo Cali Sugule ka hadlay 16-kii waa kiilahaa markuu shantii Soomaaliyeed doonayay innaga shanta Soomaaliyeed hormoodka inaynu raadino waxay ka bilaabatay dhaqdhaqaaqii shantii Soomaaliyeed wuxuu ka bilaabmay Hargeysa iyo Burco waa kii Cali Sugule lahaa haddaanan NFD hingala dhigin oon huurkiya laga qaadin heeriyada haddaana Jabuuti way hakatee hilanka kuwa kale hayaan marin
هذا أنا شنتو ويسكو هدي إسرائيل سيدا هوب كيس ودا النجاي هاي أنكو سيدا لها وحوم مركله برسب قبو ودر فرهين مدحوني حسن الشيخ محمود حسن الشيخ وحلي هتكتي عطاي ده اللي جحي سدعي على كل حورات هرسي تشوس كديك تو حبت كاجا ولسورن kooxda walaalaha Togdheer ayaa iyaguna geestooda soo bandhigay heeso wadaniya oo ka hadlaya 6-dankii bishii Juun iyo sidoo kale majaajilooyin kale oo ku tacaluqa muhiimada ay leedahay maalinta 26-ka Juun abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhulkoroos iyo abtirsiimada dheer bayna kala fogaaysay inaga yaa dunyada aadmiga ku kala nool afartiisa geeso ilmaadeer batana Saladin iyo Uqaal iyo wax garad kale oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo yeelka maalintan ku dheeraaday inkastoo Aqil Baashi oo kamid ah Uqaasha gobolka ee ka hadlay munaasabadan oo farriin u diray rag madax dhaqameed sheegtay oo is-imaamaday oo ku sugan magaalada Baydhabo oo haba yaraatee uu beeniyay inaanay ahayn Uqaal iyo madax dhaqameed reer Soomaaliland munaasabadan oo ay dad aad u tiro badan ka hadleen ayaa waxa sidoo kale ka hadlay saraakiisha nabadgelyada militaryga booliska xubno ka socda ururka haweenka gobolka Togdheer oo abwaana u badnaa guud ahaanba munaasabadaasi ayaa waxa ay ahayd mid laga dareemay magaalada Burca ee xalunta gobolka Togdheer xurrimada Soomaaliland ka heshay dalka Ingiriiska ayaan xasilin kadib markii ay gobonimadoodii ay u sadaqeeyeen helidda shanta Soomaaliyeed waxaan ay ku shubeen shuruud la'aan magaalada Muqdisho 30 sano kadib Silic iyo Saxariir ayaa waxay 2019kii May markale go'aanka shacabka Soomaaliland ku soo noqotay gobonimadii Soomaaliland ee luntay 6-dankii 1 Yuulyo isla markaana xilliga Soomaaliland waa dal kamid ah dalalka tagay marka laga hadlayo horumarka nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda waa sabri TV ga qaranka Soomaaliland Nasibad lagu xusay 26-ka Juun oo ah maalintii Soomaaliland ka xorooday gumeystii Ingiriiska ayaa lagu qabtay hoolka dawladda hoose ee magaalada Buurama munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka dawladda hoose waxaana ka soo qayb galay Saladin iyo wax garad iyo qaali garacsato oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa weey maalintaas maalin weyn baahay maalin adduunku Soomaaliland ictiraafay baahayd oo indhaha soo saaray markii gumeysiga Ingiriiska ay doonayay aan calankii qaadanay calanka waan ku qaldanay waan ku furay xamar bay u geynay meeshii habeenkii xaflad lagu qabtay waxay hadaan idin sheego guryaha wareega ee xajfaan uu leeyahay ka horjeeda albeerkada Cismaan Hoori Allah yarhamu waxa la yiraahdaa maxaa 26-ka Juun loo soo qaaday 26-ka Juun la soo qaaday aad buu fiican tahay waa maalin jirtay oo qaali ah oo laga wada qabto manqaati furay wadankeenan aan u helo waxa ay u baahanahay waa inaan soo qabsantaa waxa la duugo horbigsin oo ah maalintii aad xurriyadda qaadatay iyo ciyaarta dhammaantiinitii soo qabanqaabisay maamulkaya waad mahadsantihiin sidoo kale waxa iguna halkaasi ka hadlay maayir guxigeenka degmada Goorama Cumar Ilaaye Jincaale iyo xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac waxaan hadaladoodii ka mid ahaa waxa weeye waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Soomaaliland 53 dowladood oo ay Mareykanka iyo Ingiriiska uga reeyaan oo ay yeelaan qoraaladii iyo qoraaladii Ingiriiska ay waqtigaas samaysay ay ku soo ambalyeenaysay madaxweyne Ciigaal Alaamac iyadoo 53 dowladood ay aqoonsadeen ayaynu waxaynu sameynay degdeg maxamed jacayl Soomaaliyeed ayaynu koonfur kula bixinay furaya maalinta National Day inuu yahay maalintii lala soo noqday xornimada ay ah 18 May ayaa dastuurkeena ku qoran taasaanan mar walbana ah in la xuso laakiin 26-ka Juun waxaan isxasuusinaa xalayba madaxweynuhu inuu noo sheegay inay yadnay tahay maalin aynu isxasuusino aynu ka soo go'nay ama aynu siiyey isticmaalka Ingiriisku uu ina siiyey xornimadeennii marka inaynu sabab kala faano weeyaan Cabdinaasir Cali Cabdinaasir Abraar
tifiga qaranka boorama munaasabada maanta xurriyada Soomaaliland ee 24ka June ayaa si ballaaran loogu dabaaldegay magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Hargabo munaasabadan oo lagu qabtay fagaaraha xurriyada beerta xurriyada ee magaalada Hargabo ayaa waxa shacabka kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag maayo ka degmada Hargabo wasiirinta laamaha dawladda xilmaha kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadweynaha oo tiro badan waxaana waraabo munaasabadaasi ka hadlay maayorka degmada Hargabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warramay sooyaalka taariikhda maanta 24ka June ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qaatay xorriyadda maxamedii boqortooyada ingiriiska ee 1916kii markii la lahaa ka nasiib ka nasaar ee caalamka ingiriiska la rabayay ee kiibni keenu la saarayay waana horseedkii xisbigii waqooyiga ugu xoogroonaa ee la oran jiray SNSP waliba waxaan ahaa horseedkii ugu horreeyey ee calanka hoos taagnaa sida maanta milatariga iyo ciidamada qaranku ay u hayaan qalabka oo ay ciidan u yihiin waxaan mahadsanaa gelaysaan aroortan malaba dabaalanaysa wallahi ma dabaalan waa lumay waa la waayay waa layna dhacay waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray mas-uuliyiin waayeel iyo wax kala tiro badan oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyay muhiimadda maalintan ugu fadhido guud ahaanba shacabiga reer Soomaaliland iyo xukuumadoodaba horta waa in jeedada la fahmo koonfur laba inaan midownasho Soomaaliyeed bay doonay degdegaasna waxa keenay caadifiyada waa maalin weyn oo maanta muxarrimada qaadanay waa maalin qiimo leh waa maalin kasta oo ama taariikhda ka horreysay ama ka dambeysay iyadu ka qaaday weyn maalintu maalin weyn bay ahayd maalin dalkeenna Soomaaliland u qiimo badan bay ahayd waa maalintaynu ingiriiska ka qaadanay xornimadeennii ee Soomaaliland gabigeedu waxay ku hordheysay oo koonfur isugu tuureysay in shanta la isu keeno gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay horta ugu horreyn waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo salaam buu gobolka Sanaag guud ahaan iyo wada gaarsi salaanta horta uu ka gudoomiyo walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ku leh raggii u soo halgamay ee soo dhaliyay xorriyaddaas koowaad ee aanu qaadanay 26kii June waxaanu leeyahay intii dhibatay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto aad iyo aad bay maalin qiimo leh u ahayd runtii shanta Soomaaliyeed baa loo ballansanaa in la wada xoroobo oo la midoobo ceel bay inagaga dhacday innaga maalintaa waxa weeye qadar allahu maa shaa facal ilaahay baa qadaray cabdiqaadir axmed xasan warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargabo waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusaayo sanad guurada 1906 ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xornimadiisa ka qaatay gumeystihii dalka Ingiriiska munaasabadan oo ka qabsantay hoteelka caalamiga ah ee Caynab waxaa ka soo qayb galay xubno wasiir ah oo horkacaya wasiirka dib u dejinta Cali Saciid Reegan waxaana intii aan xafladani bilaabin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland la saaray xarunta looga arrimiyo gobolka Saraar ee magaalada Caynab halkaasi oo ay mas-uuliyiinta kala duwaneed ka soo qayb galay xuska 16 guurada ka soo wareegtay qaadashada xornimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay salaan sharaf halkaasi kaga qaateen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada booliska ee magaalada Caynab waxaan uga horreeyay munaasabadaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Saraar iyo mas-uuliyiin kale kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani qaran leedahay xafladdaas waxa weeyaan maalin cad bay ahayd oo aad iyo aad dadka reer Soomaaliland ugu farxay maalintii calanka ka qaateen 26kii June 1916 laakiin waa maalin aynu ka xorriyay gumeysiga Ingiriiska gumeysiga Ingiriiska oo maalintii ka xorriyay oo aad iyo aad u qiimo badnay taariikhda midda labaatankii inaynu xusno ama aynu isweydiino maxay 26kii June ahay 1916 sharaf bay noo tahay maanta inaynu xabanno 26kii June 1916kii maalintii Soomaaliland xorriyadii ka qaadatay Ingiriiska ee 26kii June la wadaagi maynu sida odayaashu u sheegeen hore Soomaaliya la wadaagi maynu 26kii June innaga leh waxaan kaloo leeyahay qarankan waa qaran dhisan taariikhdi leh ilaa 26kii ka horeysay
ragga soo halgamayay ee mahay waxaan u hambalyeynaa dhamaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kulliisa wasiirada xukuumadda ee madaxda qaranka koreyaasha qaranka ugu dambeyntiina wasiirka dib u dejinta jamhuuriyadda Soomaaliland General Cali Saciid Reegal wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha General Cabdirashid Riyaraac ayaa si isku mid ah isugu daamray muhiimadda maalintan ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu fadhido konfereed ee ugu qabsaday 26 Juun sababtu waxa weeye maalin la midoobay baa iyaga u suntana maalin xorriyadeedu u suntana xorriyadeedu way nooga tagnay taasay wada qaadanay oo sheer garaynay de marka xorriyad la aan istaagi kari maayaane 26 Juun waa lagu haystaa oo lagu qabsanayaa ingiriisku wuxuu haystay ilaa 57 sanadood qiyaastii meelaha uu haystay waqti aad u dheer buu haystay waqtiga intaa laagna waxa dagaalamayay rag baa dagaalamayay dhiiggooda daadinayay iyo maalkooda iyo dumarba xorriyaddan aanu haysanno iyo wanaaggan aanu ku noolahay waa mid ay dadbeenu soo dhibaatoodan oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba uga marnay dhammaanba marka hore hambalyaan diraya waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaanba shacabka gobolka reer Saraareed iyo dhammaanba gobolka shacabka reer Soomaaliland-ba waxaan leeyahay hambalyo 26 Juun sida la sheegay dhammaantii Soomaaliland ay Ingiriiskii ka xoriyay dadku waxay kala saari waayeen badan ay isku qaldana 18 May iyo 26 Juun waa maalintii la cadeeyey waa maalintii gumeysigii Ingiriiska markaa gacanta lagu hayay waddankeena xukumayay Soomaaliland aynu ka xoriyay 18 Mayna markii aynu koonfur wax isku darsanay oo aynu isku garan weynay ayuun bayna calankeenu isku darsanay isula tagnay midka kale maxkamadda gobolka Hawd ayaa xukumo kala duwan ku riday 5 qof oo ku eedaysnaa dembiyo kala duwan sida uu warkan magaalada Bali gobolna nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jaciir Aw Axmed maxkamadda gobolka Hawd ayaa maanta xukumo kala duwan ku riday 5 eedaysane kuwaasi oo lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dad qaab sharci daraa dadka uga tahriibin jiray jiida gobolka Hawd iyo sidoo kale eedaysanayeen ay maxkamaddu ku heshay inay burburiyeen jidka laamid ee isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Bali Gubadle maxkamadda gobolka Hawd waxa eedaysanayaashaasi ku xukuntay xadhig iyo ganaax lacageed gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd Sheikh Cabdullaahi Maxamuud oo Cabdi ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday 5 eedaysane baabu nambarkiisu yahay 4498 liisan lixtan waxay ku xukuntay 500 markaan soo qiimeynay la soo qiimeeyey noqotay 2,500,000 labadaanin oo ah waddadii laamayda ahayd ee nin waliba yacni lacagta keenay inay fujisanayeen dibihii ay la dhacayeenna uu yahay kaa maxkamadda horteeda iyaguna sidaa qiraal ku yihiin oo uu saddexaynayay kay ku eedeeyeen dire kaasoo la odhanayo maxamed cusmaan yuusuf almuraaqab ku magac dheer maro waxay ku xukuntay labadaanin mid walba saddexdaanin kaa maqanaha iyo labadoodan xaadirkaaba waxay ku xukuntay mid walba 1 sano iyo 2 maryan oo tafsiira sidoo kale xukunkana waxaa ka hadlay saraakiisha booliiska iyo asluubta ee gobolka Hawd waxayna fariin adag u direen dadka isku daya inay ku kacaan dambi noocan oo kale ah shaqada booliisku aad bay u xoogaystay si wanaagsanna way wadaan hawsha halkan saaka xukun baa ka dhacay maxkamadda gobolka xukunkaasoo xukunno kala duwana oo dad kala duwan lagu riday qolo wadada lagu soo qabtay qaar wariyaa lagu qabtay qaar tahriibayaal baa lagu qabtay geesta kale waxaa iyaguna xukunkan goobjoog ka ahaa maayirka degmada Bali Gubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Ibraahin Xaaji Xasan Cali waxayna mas-uuliyiintani soo dhaweeyeen qaabkii u dhacay xukunkani tahriibta iyo wadada aynu lacagta ururinno cidda ka guranaysa dhagaxaysayga horta mar hore waxaan ugu digayaa iska rogooyinka iyo nimanka dhagaxa saara inay iska ilaaliyaan waxa laaliya wax wadada ku dhow halkay uga soo gurlayeen haddii intaa ka gurtaan hadii lagu dhisay inay iibiyaan waxaan ugu digaynaa mar labaad ninka lagu soo qabto iminka xukun yar oo khafiif ah ayaa waa loo naxariistay maanta in dhowr sanood lagu xukun doono ninka lagu qabto dhagax uu wadada ka qaado arrinka tahriibta waxaanu ogaanay haddii la shaqeeyo
sidaacadnimo ku jirto loo shaqeeyo qaranka loo dadaalo in wax badan la qaban karo arrinka tahriibta runtii inuu sooba afjarmo dadka Itoobiya ka soo tahriibay Soomaaliland dhexmara in laba soo afjaro ay istaagto qarkan uu la saaranay waxaan rajaynaynaa hadaanu bil dambe sii shaqeyno inuu arrinkaas istaag doono inta baabuurta la qabtay iyo tahriibayaasha la qabtay iyo inta iyagoo maqan la xukumay waxa uu helisa riboodhada aanu hayno riboodhadaanu hayno waxa weeye halkay ka soo galaan cidda taakulaysa ama ciidan ha ahaadaan ama shicib ha ahaadaan meelaha lagu ururiyo wadooyinka ay maraan waxaanu haynaa runtii warbixin dhaba baanu haynaa rasmi ah maxamed jaciir oo axmed tv qaranka soomaaliland magaalada habalug warkii oo aad kula socoteen daawadayaasheeda qadarinta karaamada iyo sharafta laga mudan istuudiyoga dhexe ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu ku leeyahay caasimadda hargeysa intaas ayuu ku ogyahay intaanu ku kulmayno warkan warka xiga waa khiyaartay gala qayb qaadatay duubida diyaarinta iyo isugubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan baydu ku dhaafaya Ramadaan Kariim assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.